iyadoo ay weli socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Soomaaliland ayaa waxaa barbar socota soo dhoweyn iyo dhiirigelin loo sameynayo ciyaartooga tartankaasi ka qaybgelaya. Waxaa dhiirigelinta u dambeysay ay ahayd in shirkadda Caalam Al Jadiid ay qarad sharaf ballaaran u samaysay xulka kubadda cagta ee gobolka Salal. Warbixinta waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha iyaga Cumar Serbia. Qada sharaftan loo sameeyey xulka gobolka Salal oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxay daarnayd mahadnaq iyo dhiirigelin la siinayay xulka gobolka Salal oo lagu tilmaamay kuwa la yimid ciyaar wanaag iyo dadaal xoogan intii uu socday koobka gobollada Soomaaliland. Xarima sharafeedan oo xulka ku casuuntay shirkadda Caalam Al Jadiid Group ayaa waxaa ka soo qayb galay xulka Kasako mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda Soomaaliland. Maalmihii ugu dambeeyey oo magaalada Hargeysa uu ka socday koobka ciyaaraha gobollada Soomaaliland ayaa waxaa garab socotay casuumada loo kala fidinayay xulalka kala matalaya gobollada Soomaaliland. Tan maantana waxay ka mid ahayd casuumadahaasi loo fidinayay ciyaaryahanada ka kala socda gobollada Soomaaliland. Cumar Serbia, Somali Channel, Hargeysa. Hadday xulal inaga hareena maanta kulliito waa xamaamanaya waa soo xamaamanaya. Shirkadda Caalam Al Jadiid Group waxaa talonahan aanbaliyagaar ujeedinaynaa shirkada ganacsatada iyo shirkadaas waxaan leyna aad iyo aad baad ugu mahadsantihin qada sharafta aad noo samayseen oo u garateen walaalihiina ka soo jeeda gobolka matalayana gobolkii Salal sitana magacii iyo sharaftii iyo karaamadii gobolku lahaa iskuna soo xilqaamay inay magacii gobolka ay geliyaan shaashada. صدق الله العظيم نصارى مسكين اي ولهودا مجرفيلا نتايا هو كسل الى هافن تدير غليا اما يسكر استاغا ساير اي نكرم oo lagu tilmaamay kuwa la yimid ciyaar wanaag iyo dadaal xoogan intii uu socday koobka gobollada Soomaaliland. Xarima sharafeedan oo xulka ku casuuntay shirkadda Caalam Al Jadiid Group ayaa waxaa ka soo qayb galay xulka Kasako mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda Soomaaliland. Maalmihii ugu dambeeyey oo magaalada Hargeysa uu ka socday koobka ciyaaraha gobollada Soomaaliland ayaa waxaa garab socotay casuumada loo kala fidinayay xulalka kala matalaya gobollada Soomaaliland. Tan maantana waxaa socda gobollada Soomaaliland. Cumar Serbia, Somali Channel, Hargeysa.